waxaan raali naqda dibaan iskugu soo noqonay sababtoo ah cilad yaroo dhacday aweyn. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow kusoo dhawaada barnaamijka Fafreeb oo aad inooga barateen. Barnaamijka maanta waxaan ku qaadan dhigi doonaa warbixinna iyo wararka ka soo baxaya xarigii iyo sidiismidii qadar Ibraahim Qadar Keyow oo ah fanaan caanka ah geyiga Soomaaliyeed. Wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Qadar Keyow laga sii daayay xabsiga ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo uu halka ku xiray muddo 6 bishood ah. Qadar Keyow ayaa la sheegayaa in uu hadda haysto xorriyadiisii balse aysan weli caddayn halka uu ku sugan yahay. Wararka iyo warbixinada la isla dhexmaraya ayaa sidoo kale sheegaya in Qadar Keyow ay ahayd inuu soo gaaray magaalada Muqdisho maalinimadii shalay ee taariikhdu ku beegnayd 8-da bisha 1 ee 2022, balse weli magaalada Muqdisho Qadar ma uusan imaanin. Waxaase fanaanka la yiraahdo Cabdi Daanto oo warbixinna siiyey wadaacadaha maxalliga ah iyo jannalada YouTube-liska u sheegay in ay sugayaan oo ay u samayn doonaan marka uu magaalada soo gaaro soo dhoweyn caalami ah, balse waxaan weli dhicin in Qadar uu kasoo dego geegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee aadan cadde. Waxaase ayadana sidoo kale dadku ay sheegayaan in Qadar Keyow uu weli ku sugan yahay magaalada Addis Ababa oo sidiismadiisii kadib aysan weli fasaxin inuu waddanka ka baxo oo baaritaan dheeriya lagu hayo. Waxyaabaha aan rabno inaan dadka sidoo kale u faahfaahino waxaa ka mid ah sababaha loo xiray Qadar Keyow oo aan weli caddayn, walow ay jannaalo badan oo youtubariisa ka hadleen balse weli ma cadda sababta saxda ah ee Qadar Keyow u xiran yahay. Laakiin waxaa jirta hadallo aad la isla dhex maray oo ku saabsan sababaha Qadar Keyow uu ugu xiran yahay dalka Itoobiya. Walow dadka ugu xog duleela ee arrinta si saxa ugu hadli kara ay yihiin Qadar Keyow iyo immigrationka dalka Itoobiya oo ah qolada ay u xiran yahay Qadar fanaanku, balse arrinta saxda ah ee inta badan dadku ay ogyihiin waxay tahay in Qadar Keyow uu halka ku xiray immigrationkana u xiran yahay. Waxaase hadallada ugu waaweyn ee laisla dhex maraya ay tahay in Qadar uu safar ahaay oo uu doonayo inuu dalka ka baxo fiisaha uu isticmaalayana uu ahaa fiise saxa ama baasaboorkiisa uu qaldanay. Laakiin waxaa hubaal ah inay jirto in dokumentiyadii uu Qadar ku safrayay ay wax ka qaldanaayeen, walow dadku ay sheegayaan in uu 2 baasaboor oo mid Soomaali ah iyo mid Itoobiyaan ah uu Qadar isticmaalayay. Laakiin wararkaasi ma u hayna ilaa hadda xaqiiqo sax ah. Waxaase suuragal ah in wararkaasi ay jiraan, laakiin ugu yaraan waxaa jira